ormi xildhibaanadii hore aba ag fadhiyaaye maxaa ay tiri garaadadii hee jabaahirtiina ahay uu ubalaynayaa isagu kale uba day cunadiisaa xitaa curaya magaca ilaahay si u xalaaqsan yahay wariyaa hooyadiina day mada hooyadii inaa dilay baad moodaa baan kusoo aragay u xaaqsay garaadadii maxay dhaheen baa tiri garaadadii maxay dhaheen go-aanka hee maxaa iga fiirinsaada speakerka miyaa kuu daara waa wax adiga ka hadlaya ubalaynay adi raalli aho telefon baa ku hadlaya adiga kulama hadlaya waa la joogaay feerega garo day maxay dhaheen baa tiri hadda garaadadii xildhibaanada mar dambe lasoo xulmayo miyay dhaheen ya maxay jamaahiir ahaan muqadaa jiirka wariya kumanaan baa uunaa fowday waaba midna xasan baa la joogaa kitaabka ilaahay inuusa hadli karin baa ku ixtaa